ورموس وين شغله ما فهمت موس وين شغله وحبذا شغف kulowna xan meel walba joogtaan ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono Cabdimalik Muuse Uldoon Cabdimalik Muuse Uldoon in mudda hadalhaynta ugu badan ee gudaha Soomaaliland iyo baraha bulshada ee Soomaalidu ku wada xirirtay iyo guud ahaan gayiga Soomaalida ayuu ah waxa inta badan loo hadalhayna waxa ay tahay waxa dadku dareemayaan in Cabdimalik sifada uu ku xiran yahay ama loo haysto aysan ahayn mid sax ah oo sharciga waafaqsan waana mid ay xilligan keentay in ay soo baxaan hadalhaynta faraha badan waxa ka hadlay dhamaan dadkii gariyaqaanada hay'adihii xuquuqul insaanka hay'adihii saxaafada waxa ka soo hadlay dad indheer garad ah oo isugu jira salaadiin aqoonyahanno culimo awdiin khudbadaha masaajidda magaalada Hargeysa magaalada Buurame burco iyo magaalooyin kala duwan ayaa lagu hadalhay dadka shacabka ah ee reer Soomaaliland si weyn ayaa arintaas iyada uga dhidhiyeen waxayna u arkayeen cadaalad darro iyo culays caqabado ku keeni kara deegaanada Soomaaliland hadda waxaad moodaa midaas iyadii inay bilaabatay in dhowaale waxaa socotay aragtiyo kala duwan oo la xiriira xaaladda Cabdimalik sidaas oo ay tahay waxaa jira dad qaba in Cabdimalik sifada uu ku xiran yahay ay tahay mid sharci ah dawladdu wali waxay taagan tahay sifada Cabdimalik ku xiran yahay waa mid sharci ah dhawaan waa kii maxkamadda la keenay in la siidaayo ayaa la filayay go'aannadii ka soo baxayna waxay noqdeen kuwa aan ka farxinin guud ahaan bulshada markay taasi timid waxaa soo baxday markiiba in ay abuurto kicitaan iyo xamaasad xorle markii horena ogow waxaa soo kiciyay xamaasadan iyo in maxkamadda la keeno kiiskiisa dib loo furo madaxda dhaqanka ee haybta uu soo ka soo jeedo ama beesha uu ka yahay Soomaaliland oo arrimahan siyaabo kala duwan uga hadal dad ayaa xabsiyada loo taxabay ilaa haddana aragtiyada kala duwan ee noocan way soo baxayaan waxaan moodaa inay hadda abuurantay arrin in muddo madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland guud ahaan looga digay taasi oo ahayd in qabaa'il ay kici doonaan Cabdimalik sidaan wada ognahay nin saameyn kula bulshada dhexdeeda ayuu ah nin wariye ayuu ahaa nin samafara ayuu ahaa nin meelaha fagaarayaasha ka hadla oo xuquuqda Soomaaliland u hadla buu ahaa nin ku hadaaqa kuna hadla erayada Soomaali nimada ama Soomaali jacaylka ayuu ahaa intaas oo dhan waa kuwa uu ku qasbaday ama ku kasbaday quluubta dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa jirtay isweydiimo kala duwan oo ahayd in Cabdimalik sifadii uu mudnaa aan loogu hadlin waxaa jirtay in culimo awdiinka lagu eedeenayo sidii loo baahnaa inay uga hadlin waxaa jirtay in lagu eedeenayo dad badan oo kala duwan oo Soomaaliyeed in Cabdimalik aan si cadaalad oo xaq looga hadlin laga gaabsan waxaad moodaa xilligan in arrimahaasi ay wali socdaan waxaad moodaa in dadku wali u aragtiyo kala duwan arrimahaasi iyaga ah oo ka bixinayo hadaba waxa hadda isweydiinta ugu badan keenaya ayaa waxa uu yahay dadka shacabka ah ee kala aragtiyada duwan ee beelaha reer Soomaaliland ilaa Soomaali waan isugnaa nagama dhamaato qabyaalad iyo qabiilsho nin walbana marka u dambeysa haddii uu xumaa iyo haduu wanaagsanaaba qabiilkiisa ayuu noqonayaa dadkiisii ayaana kacaya inkastoo tan Cabdimalik ka duwan tahay oo dadkuna kaceen ayna siyaabo kala duwan arintan uga hadleen haddana waxaa iman karta inay gacan ka hadal abuurto waxaa soo baxay muddooyinka u dambeeyay hanjabaado kala duwan oo beesha Cabdimalik ay dirayeen warbaahinta marinayeen odayaal ayaa la xirxiray reer burca ayaa mudaaharaaday dadka shacabka ayaa isu soo baxay hooyooyin ayaa soo baxay Cabdimalik in la siidaayo ayay doonayeen dalbanayeen dad aqoonyahanna oo siyaasiyiin oo waxgarad ah oo maalmihii la soo dhaafay culimada ka hadlayo la war culimadii may hadasho way soo hadashay culimadiina iyadana waan arki doonaa laakiin marka la fiiriyo hadalkan odayaashan ay ku hadlayaan waa mid abuuraya xiisad iyo xamaasad colaadeed oo culdoon dhinaciisa ka imanaya dib iyo lidina ku noqon doona nabadgelyada iyo wanaagga Soomaaliland ay haysato waxaad moodaa inay tahay mid in muddo ah
madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadiisa looga digay. Waxaad moodaa tani inay noqon doonto mid wada hor la furta, waana mid loo baahan yahay in dhammaan dhinacyadu intay isxakameeyaan in dhinaca wadaag wanaag laga wada fiiriyo arrimahan. Bal marka hore nala daawo odayaashan iyo waxgaradkan faraha badan ee meesha isugu yimid oo sheeganaya Cabdimaalik ciddiisii inay yihiin hanjabaadna u diraya xukuumadda uma dirayaan Muuse Biixi uma dirayaan beeshii ayay u dirayaan ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal nala daawo in laga gardaran yahay in Cabdimaalik ku xiran yahay xaq darro. Waxaa la ininbaa bulsho ku dhex noolaa dabadeedna maantidaba ma la wax ka yar xumaaday oo markaas u yidhi waxaana isu yeeshay intaan ku fashilmay intaan ka yaray. Waxa weeye waxaan ku sheeganaa madaxweyne Cabdimaalik waad ku fashilmaysaa, adna madaxweyne noqon maysid isaguna xabsiga ku cambusnaan maayo. Laba nin baa noqonaysaa gudboon, adna Sacad Muusaad noqonay isna Sacad Yuunis buu noqonaya. Waxaan kuu sheegaynaa haddaadan si degdega u sii dayno aan muddo lahayn, si degdega ayaanu go'aankayga u fulin. Intaasi kadib sida ay u hadlayaan waad u jeedaan, ma muujinaysaa marka wax looga digayay Soomaaliland iyo xukuumaddii madaxweynaha in maanta la taagan yahay oo ay muuqato oo la soo gaadhay? Halkan ma ka muuqataa in caqabadaha la xiriira nabadgelyo darro Soomaaliland ka abuuranta inay hormuudkeedii tahay? Ma dhici kartaa in odayaashan iyaga laftoodu naftooda ay khatar geliyeen oo sida kuwii hore xabsiyada loo taxaabi doon? Ma muuqataa wax ka bedelan wixii la wada filayay oo ahaa Soomaaliland la wada leeyahay, isku fikir laga yahay, isku dhinac laga wada yahay? Cabdimaalik maxay u taraysaa marka laga reebo in indhaha caalamka iyo xukuumadda cadaadis lagu saaray? Waxaa ka muhiimsan ee mar walba muhiimka ah hadallada xanafta leh waxay tahay in dhinaca wanaagsan wax lagu raadiyo, in dhinaca masaalixda ummaddu jirto iyo deegaanka iyo Soomaaliland in lagu raadiyo wax habka wanaag. Xukuumaddu waxaa loo baahan yahay inay shacabkeeda, fariimihiisa iyo baaqyadan aan kala joogsiga lahayn inay tooska loo dirayo in ay xukuumaddu ka jawaabto ayna aqbasho, waana mid xilliga looga fadhiyo, waana mid horseedi karta caqabado kaleeto oo ka dhasha dhibaato iyo sii xirnaanshaha Cabdimaalik iyo culayska oo sii kordha. Bal aynu eegno waxa xigi doona iyo baaqa culimada ee arrintan la xiriira. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.